halkan waa dhanka wararka daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararka ugu dambeeyay xiisadda dagaal ee ka jirta dalka Ukraine. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaalka oo sii socda maalintii sagaalaad iyo dalal ka tirsan midowga Yurub oo dagaalku uu ku fidi karo. Waxaad daawan doontaan madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo ku hanjabay inuu adeegsan doono barnaamijkiisa gantaalada nukleerka haddii dagaalka ka socda qaybo ka mid a Yurub dalkiisa faraha uu la soo galo. Waxaad daawan doontaan qaramada midoobay oo si adag uga digtay in nukleerka la xakameyn waayo. Waxaad sidoo kale daawan doontaan dalalka reer galbeedka oo cambaareeyey weerarka Ruushka uu ku qaaday xaruntii nukleerka ee dalka Ukraine, taasoo argagax iyo mas-uuliyad darro lagu tilmaamay. Waxaad sidoo kale warkeenna ku daawan doontaan UK iyo Ruushka oo si adag ugu wada hadlay arrimaha dagaalka socda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna ee u diyaargarooba daawadayaal. aynu ku bilowna dagaalka Ukraine ayaa waxuu galay maalintii sagaalaad, waxaana laga cabsi qabaa inuu keeno khatar weyn oo soo food saarta Yurub iyo dunida kale, islamarkaana uu faraha ka baxo. Tani waxay ka dambeysay ka gadaal markii ciidamada Ruushka ay duqeen xooggan xalay u geysteen xarunta nukleerka ee ugu weyn Yurub, taasoo lagu magacaabo Zaporizhzhia, kahor intaanu qabsanin daqiiqada ka hor xaruntaasi nukleerka. Warshadda oo ku taala magaalada Ignodar ee waqooyi galbeed dalkaasi Ukraine ayaa ilaa xalay waxaa duqeymo ku hayay ciidamada Ruushka, taasoo markii dambe keentay in dab uu ka kaco warshadda soo saarta nukleerka. Walow madaafiicda iyo dabku aanu gaarin matoorka oo laga hortagay musiibada nukleerka oo ay la mid tahay tii dhacday Chernobyl ee dalka Ukraine sanadkii 1986, markaas oo dalkaasi uu ka mid ahaa midowgii Soofiyeed. Hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan nukleerka ee loo yaqaano IAEA ayaa digniin ka soo baxday waxay ku sheegtay haddii waxyeelo gaarto matoorka warshadda inay ka imaan doonto dhibaato ballaaran oo adduunku kasoo kabsa waayo, isla markaana sunta ay ku baahdo inta badan wadamada reer Yurub. Madaxda dalka reer galbeedka ayaa sidoo kale cambaareeyey weerarka Ruushka ee warshadda nukleerka oo ay ugu yeertay argagax iyo mas-uuliyad darro weyn oo ciidanka Ruushku ay sameynayaan. Ukraine waxay leedahay 4 xarumood oo nukleerka, inkastoo aanay soo saarin hubka oo taasi laga joojiyey heshiiskii la wada galay Bajas ee 1994, taas oo Ukraine Ruushka ugu wareejisay dhammaan hubkii iyo madaxyadii nukleerka, isla markaana loo damaanad qaaday amnigeeda, madax banaanideeda iyo dhulkeeda aan lagu soo xadgudbi doonin. Heshiiskaasi waxaa qayb ka ahaa Ruushka, Maraykanka, UK, Faransiiska, Belarus iyo sidoo kale Kazakhstan. Xalay dadkii Ukraine waxay u ahayd habeen kale oo aan markaasi aan gama hurdo la siinin. Magaalada caasimadda ah iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee dalka waxaa ku hoobanayay madaafiic culus, dhufeysyada dhulka hoostiisa ayay ku jireen dadka oo dhani. Waxay isku dayayeen halkaasi inay gabaad ka dhigtaan oo ay uga dhuntaan madaafiicda culus oo sida mas-uuliyad darrada ay u ridayeen ciidanka Ruushka. Dagaalka xooggan ayaa sidoo kale weli wuxuu ka socdaa magaalooyinka Kaif iyo Mariupol, iyadoo ciidamada Ruushka ay markaasi hayaan goobahaasi guluf weerar oo culusna ay ku wadaan. Waxaa ugu daran magaalada loo yaqaano Mariupol oo go'doon ku jirta, meedadkii dhaawaca wuxuu daadsiyey wadooyinka, xitaa lama awoodo in halkaas laga qaado sarkaal ka tirsan bisha cas, ayaa sidaasi u sheegay Reuters. Dhanka kale, wariyo ka soo waramay deegaanka oo AFP ka tirsan waxa uu sheegay ciidamada Ruushka in si arxandara ay u duqeynayaan xitaa goobaha shacabku ku nool yihiin. Dagaalka xagga warbaahinta iyo afka ee u dhexeeya reer galbeedka iyo Ruushka ayaa isna cirka isku sii shareeray. Goor dhaweed, senator ka tirsan Mareykanka oo lagu magacaabo Lindsey Graham oo ka mid ah senatarada Mareykanka ayaa ugu baaqay in Ruushku ay dilaan madaxweyne Putin, isagoo taasi ku sifeeyey inay tahay sida keliya ee dagaalka lagu joojin karo. Warkani waxaa daabacay jariiradda Wall Street Journal, taasoo dad badani ka yaabisay.
ruushka waxa uu markaasii dareemayaa saameynta cunaqabteynta dhaqaale ee reer galbeedka ugu sameeyeen magaalada Moscow suuqa sarifaha lacagaha iyo iibka saamiga uu xiran yahay maalintii shanaad sidaasi ayaa laga soo xigtay goobjoogayaal halkaasii ku sugan Mareykanka wuxuu sidoo kale ku hanjabeen cunaqabteyn saari doono Hindiya oo ruushka ka bilowday hub casriya oo uu ka mid yahay gantaalada S-400 oo ay ka soo iibsatay ka oo ah lidka diyaaradaha Hindiya ma aanay caddayn mowqifkeeda ku aadan dagaalka Ruushka oo ku qaaday Ukraine balse waxay ku jirtaa dalalkii ka aamusay codaynta qaramada midoobay Ruushku wuxuu xannibay markaasi dalacaada wararka warbaahinta BBC-da taasi waxay ka dambeysay kadib markii UK ay sameysay xannibaad warbaahinta Ruushka laga leeyahay oo lagala socdo wararka UK BBC qaybta ku hadasha afka Ruushka iyo sidoo kale guud ahaan ayaa laga xannibay dalkaasi mana soo qabanayo internetka dalkaasi mana awoodaan warbaahintaasi inay wararkooda ay u gudbiyaan dadka Ruushka haddii ay tahay websaydyada raadiyaha haddii ay tahay Twitterka Facebooka Instagramka iyo baraha kale ee bulshada Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Senegal ayaa ina waxay cambaareysay weerarka safaaradda Ukraine ay ku leedahay dalkooda waxayna ku qortay barta Facebook waxayna ugu baaqday dadka reer Senegal in ay si mutadawacnima uga qayb qaataan dagaalka Ukraine Senegal waxaa ka mamnuuca abaabulka mutadawiciinta dagaal shaqo caluushoodu shaqaystayaal iyo abaabul markaasi dagaalyahanna ayaa lagu yeeray Jarmalka oo horey Ukraine ugu deeqay koofiyadaha dagaalka markaasi waxaa lagu cambaareeyay talaabada qaaday wuxuu hadda dirayaa Ukraine u dirayaa 2700 oo gantaalaha lidka diyaaradaha walow aan loogeyn halka ay gaari karaan maadaama ciidanka Ruushku ay ballan qaadeen in gantaaladaas haddii xitaa la geeyo wadan ka mid ah wadamada deriska la ah Ruushka inta la sii wado ay dhex ku gubi doonaan maraakiibta iyo diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ayaa si weyn waxay ilaalo uga hayaan dhammaan xuduudaha Ukraine taasina waa mid keeni doonta cabsida ay lagama maarmaan ka tahay in arrinkaasi lagu xakameeyo dhanka wararka ayaa sidoo kale wuxuu fahamsan yahay in xakamayntu ay tahay mid ugu habboon taasina waxa ay keeni doontaa in wax laga qabo waayo tacadiyada dhibaatooyinka sii kordhaya iyo dhibaatooyinka ka dhalan kara gobolka taasi waxay muujinaysaa saameynta dagaalka dhanka kale arrina la filayn ayaa adduunka ku soo baxday waa markii la arkay muuqaalka hogaamiyaha mayalka adag isla markaana weligiis reer galbeedka iyo Mareykanka dagaalka adag kula jiray waa Kim Jong-un waa nin mayal adag isla markaana lagu tilmaamo ninka ugu sixraysan caalamka maadaama uu yahay nin aan weligiis la arki karin aad u dhuumasho badan adeegsada gantaalada culus dadkiisa gacanta ku haya isla markaana hadalkiisa uu keliya ay sugaan malaayiinta dalkaasi ku nool ayaa ka soo muuqday muuqaal isagu la hadlaya militariga dalkiisa wuxuu u sheegay inay u diyaar garoobaan dagaalka saddexaad ee adduunka uu sheegay inay soo wada dowladda Mareykanka Kim Jong-un wuxuu hadalkiisa u daqiiqada kooban soconayo ku sheegay in xitaa iska daa hub kale ee haddii xabad ka soo dhacday wadamada caalamka dalkiisa ay ku soo dhacdo in tallaabo la qaadi doono taasi waxay ahayd mid ka mid ah tallaabooyinka Ruushku ku hanjabay inuu wax uga qaban doono dalkiisa haddii Kim Jong-un tallaabooyinkaasi qaado waxa ay ka dhigan tahay dhibaatooyin iyo caqabado guud ahaan dalka soo horseeda taasina waa mid keenaysa baaqida loo dirayo guud ahaan wadamada caalamka ila wareediyo muhiim ayaa waxaa laga soo xigtay in haddii ay dhacdo midaasi adduunka oo dhan qaribaad u wajihi karo taasina waa mid ka mid ah dhibaatooyinka gobolka soo food saari kara ila wareediyo ayaa laga soo xigtay in dagaalku uu sii socon karo taasina waxa ay qayb ka tahay wararkii ugu dambeeyay ee ay lama filaan u tahay in haddii dhibaatooyinka ay sii socdaan waxay qayb ka qaadan doontaa iskahor imaadyada iyo dhibaatooyinka ka socda dalka taasina waxay muujinaysaa mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa ee gobolka ka dhacaya maanta oo keliya magaalooyinka ay ka mid yihiin Ukraine caasimadda ay ku jirto deegaanada u dhow kale waxaa laga maqlay madaafiicda hubka culus waxay qayb ka tahay wararkii iyo dagaaladii ugu dambeeyay halkaasii ka socda Shiinaha ayaa dhankiisa laga cabsi qabaa in xiisadu ay sii korto taasina waa mid ka mid ah caqabadihii ugu dambeeyay dagaalka
taasoo la fahamsan yahay inay xitaa keeni karto in ay hor istaagto guulaha dalkan u hiigsanayo. Waxaana dowladda dalkaasi ay sheegtay in haddii aan laga hortagin tallaabooyinka uu qaaday Ruushka ay caqabad ku noqon karto gobollo dhowr ah. Shiinaha waxa uu doonayaa inuu la wareego Taiwan, waa qayb ka mid ah dalalka markaasi ka tirsan kuwa iyagu istaageera. Haddii ay wada jirsadaan Hindiya, Pakistan iyo sidoo kale wadamada ay ka mid yihiin Ruushka, waxay kordhin doontaa saameynta caalamka. Maraykanku waxa uu doonayaa inuu isku baabiyo reer Yurub islamarkaana keligiisa uu soo haro, taasina dhibaatooyinka ayay xoojin doontaa ayay leeyihiin falanqeeyaasha siyaasadda. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan ogaag warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.